baarlamaanka galmudug ayaa maanta khudbadjeedinta ka dhageystay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug waxa ugu horeyn goobta khudbadjeedinta ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka galmudug axmed xuseen tahliil waxaa goobta ku sugnaa musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenada madaxweynaha dhammaan musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa khudbadahooda ku saleeyey waxqabadka ku aadan baahiyaha bulshada deegaanka madaxweyne xildhibaanada dhex fadhiya oo maskaxdooda adeegsada oo aqligooda adeegsada oo shaqada ay qabtaan raalli ka ah oo wadajir aan u shaqayno si aan ummadda aan matalayno ay u noqoto mid aan tuhun iyo mugdi kala gelin ee aan si bayaasan oo laafuruuran ugu wada shaqayno madaxyaal iyo marwooyin wuxuu noqon doonaa maamulku mid daahfuran oo xiriirkii madaxtooyada iyo hay-adaha sharciga sida fulinta iyo hay-adda baarlamaanku ay isu xiran oo ay yihiin faramwork ay ku shaqeeyaan mudanayaal iyo marwooyin waxaan abuuri doonaa haddii ilaahay idmo inaan wax ka qabto waxbarashada iyo caafimaadka iyo amkaaniyaadka gaarka ah oo ay u baahan yihiin dadweynuhu qodob aan leeyahay qodobka ugu horeeya waxa waaye xasilinta amniga waa muhiim amniga amni la-aantiis nabad iyo nolol lama dhisi karo horumarna lama gaari karo marka qodobo fara badan ay qoran sidan waxa ugu qabanahay very clearly cad qodobka ku xiga wuxuu ii yahay xasiloonidda siyaasadda dhinac siyaasadda waa ogtihiin galmudug siyaasaddeeda ma degana waxaa iga cadaynaysataas 4 sano la soo dhaafay marka waxaan ku dadaalayaa inaan dhiso xasilooni siyaasadeed haddii aad doorataan waxaan ahmiyad gaar a siin doonaa in ay degenaansho inay hesho galmudug dib u heshiisiin dhab ah oo siyaasadeed iyo mid bulsho midaysana reer galmudug waxaan si gaara diiradda u saari doonaa xal u helidda kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo isku dhacyada ka dhasha daaqa iyo biyaha dhex mara reer guuraaga maqsuud cabdulaahi maxamed star tv lusmare